السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غيات شرفت المركز الدنيا دك جوكتان صباح وناكسن مالي وناكسن ساك صباح بنوتة بيوتفول مورنين واي سو جيلتان ميل بارك كان جوكنا كان أهري بس برنامج كان أهري وحواي سيدي قعمها قال له حنا نكرا عما لو إلى نكرا قد كوكوز أنا قبلها بينه مر البوق عمها ينو حناني وبهن جرك ملك استقفك بني عادك وحلوجي يسد عمي يسد جرك يسا ومر البتي مها مر البوق كم إن جرك هذا حال يجر حنانا أيو بهن تاي حنانا أما تكر وبهن تاي ومهمة مركز هذا ردد قعمها وحاجة تقاب ولو حنانا أيو إن شاء الله وحاجة الاست إذا لو ذاك دونا أفر قاب وعاد إن شاء الله كو حناني تكرتي كنا إلى هنيك تد قعمها هذا يعني كو رح بنعلن حنانين مركي لده هاي سو قلنا هنا وأنا جوكت أهاتا ما هو أنت محصورة وحواية إن محل يجري مرأة الله مركز تقال تد إن أقول بالذي في سيد إن دول دخل فربضا محل يجري مسخش إن أقل قرقا إن سيدي بالأون إن إفردي يعني هواي هادات هاي قري أما قبر آتها قر جوكت أو نظافة سميسا وحباش شقين إسا قعمها غانا شقا كوكو من إسا والكيركا دقسي een oo mada ama shaambada badanaa la isticmaalo weelka lagu dhaqo waxa ku jirta kiimikaal ku jira kiimikaal ah ku jira gacmihii khalkhalajinaya gacmihii madow ka dhigaaya gacmihii badla ino shaqada badan een faraha badan dadka aad ku shaqeysaan wad ognahay shaqada badan gacmahooda waa koobo ah gacmahooda maxal dhigi jiray een macnaa uu khalkhalala een jilif baa ku dha yani shaqada badan baa keenaysa marka daryeel buu gacmi u baahan yahay gacmihii daryeel gooni u baahan yahay qodob u horeeyo waxa waa mar la marka aad rabto inaad guriga nadiifisid weel dhaqdo jikarta inaad nadiifisid gacmahaaga gloves gasho ya gacmahaaga gloves gasho always gloves gasho gloves marka aad gashatid waxay kaa ilaalinaysaa gacmahaaga inay damage badan kaa gaarin dhibaato badan kaaga dhicin mar walba qalqalaylka badan wax walba uu ku dhici lahaa gacmahaaga way kaa ilaalinaysaa masquul haddaad dhaqdaysid gloves u samayso dhex dhigo jikadaada iyo guriga nadaafadda iskuul gloves u sameeyso dabcan gloves meel walba lagu gadaa supermarketyada meelahan yani dukaamada lagu gadaa oo cuntooyinka meel walba oo alaabaha lagu gado yarinta ee Soomaali hadii aad joogtid gloves sida noocaas oo kala badan hadaad haysin waxaad isticmaali kartaa kuwa madaxan cistaalada loo isticmaalo kuwaas aad box ka soo gadan kartaa guri soo dhigan kartaa mar walba aad rabto inaad nadiifisid laba xabaajac isku siin kartaa dhac weel hadaad dhaqanaysid guri hadaad nadiifisid musqul hadaad dhaqanaysid jac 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 waxaan box kana waxaan joogo randi meelahaas ka soo gadanaysa cisbitaalada iyo meelaha farmashiyaasha lagu gada guriga iska soo dhigo gloves ka siinanka cad isku ilaali olis inkastoo soomaali dadka jooga dhex joogo badanaa dharkay gacmihii ku dhaqaayaan taasna waa arrin kaleeto oo meesha taagan qalqalayl badan ee gacmihii keenaysa iyo damage badan oo gacmaha ku dhaco iso friso cabbiya waa soo haraaday leh marka muhiimada ujeedada ugu muhiimsan waxa waaye in aad gacmaha mar walba aad rabtid inaad wax dhaqdid gurigaaga gloves aad xiratid si ay taasi ay yacni kaaga noqoto protection ama hortag ina gacmahaaga damage weyn laga soo gudbo qodobka labaad waxa waaye oo ku xigo gacmahaaga inaad u samaysid wax dhaqo exfoliation macnihi gacmihi inaad dhaqdid oo nadiifsid isbuucii dhowr bili haba adi gacmahaaga fiiri waxaa la sameeyaa wax la dhaho yacni baahida jirkaaga ama facekaaga ama timahaaga ama gacmahaaga waa la fiiriyaa mar walba adoo qiimeynaya baahida gacmahaaga u qabaa in la dhaqaayo iyo in kaleeto mar walba fiiri ugu yaraan isbuucinka haddii gacmahaagu ayay dadka aad tahay gacmaha yacni ilaahay qurxna badan oo jijilicsan oo macnihii siiyey waxaa laga yaa isbuuci hal mar inay kugu filantaa dhaqitaan inta kalena keeninka kaleeto ama ilaalinta kale aa u samaysa laakiin haddii gacmahaagu ay yihiin gacmo qalqalan ama gacmo ay mar walbo dhaamejisan ama gacmo bahadilan isku day isbuucu saddex mar afar mar inaad saddex mar ugu yaraan adiga laba ilaa saddex mar inaad dhaqdid dhaqitaankaasi sidau gacmaha loo dhaqo fido dhan aan kasoo samayn doonaa insha allah taasi waa taas exfoliating waxa la dhaho ama gacmo in la dhaqo la nadiifiyo marka waa taas ta kala ku soo qodobka saddexaad waxa waaye in maxaa dhihi jiray gacmaha markasta oo aad wax yar yar aad qabatid markasta galoofis ma gashanaanaysid
markastana een gloves marka weel badan dhaqaysay marka gurmeysa akshaysa ee waxa jirto mar kala gacmahaaga biyo ma ka marnaanayaan oo baa raacsiinaysa wax yar gacmaha ku qabanaysa waa soo weysiinaysa waa soo kiraysa ama uga yani samaysa wax la dhaho inaad gacmahaaga moisturizer u samaysa oo gacmahaaga aad mar walba qaleelka special haddaad tahay qof oo dry skin mar walba oo wax yar biyo iimeel ama soo weysiisa ama gacmahaaga kareen marso always hadda meel aadaysa hadda meel aadaysa qof shaqaysa tahay ama ardayd tahay ama magaalada aad aadaysa boorso always ku rido kareen yar oo lotion boorsada ku dhex rido ka ku dhex ridatid anywhere aadid meelaha sida mataqaanaa moolalka oo kale supermarketyada oo kale meelaha qaqabowga ama jawiga banaanka amka usoo baxda gacmaha AC klima AC meel AC leh dad ka shaqeysa meel AC hadaa joogta ama banaankan oo kale hadda aniga aan joogo kale dabeel baa dhaceysa gacmihii dabeesha ku dhacdhaceysa waa qalqalalahay hadda hadaa kareen guriga soo marsad wax yar kadib gacmaha way qalalaa special dadka dharaa isinkaan saas ahaan marka always gacan boorsadada waxaa ku ridataa kareen yar oo lotion oo gacmaha aad marsanaysid meel kasta gacmahaaga aad joogta ku qalqalasho meel haddaad farxalad wax ka cuntid meel haddaad soo weysisitad oo jid maraay gacmahaaga kareenkaaga soo baxsa gacmahaaga marso understand me very well marka intaas taasina moisturizing waa qodobka saddexaad waayo oo yacni gacmahaaga ku qurux badnaan karto oo daily basis maalin kasta lagaa rabo inaad samaysid qodobka afaraad gacmahaaga maxaa la dhihi jiray habeenkii markaad seexanaysid inaad maxaa la dhihi jiray aad marsid wax saliid ku badanta sida vaselinka oo kaleeto ama kareemada saliid ku badanta oo kaleeto marso markaad marsatid kadibna ya qodobka shanaad waxa waa inaad gloves inaa he aad gloves xirtid oo gacmahaaga gloves gloveska marada ka samaysan maarag gloves markii ku dhaw ku bacda maaya markaan ku bacaha ah waa markaa shaqaynaysid laakiin habeenkii markaa seexanaysid waxaa gashanaysa kuwa ka samaysan tahay marada oo khafiifka ay gabdhaha badanaa wadaadada ay gashtaan ama you know dadka iska jecelna waxay xirtaan gloveskaasi cabaayadaha xijaabada loo xirto ama kuwan marada ka samaysan anyway maro ama cotton ka samaysan aa gacmahaaga gashan saasa ugu seexatid xitaa kuwaas waxaa samayn kartaa maalintii kuwaasoo gadan kartaa marka magaa aadasa gashan kartid jis gacmahaaga saa ku ilaashatid boorka iyo dabeesha iyo qoraxda iyo say kaaga ilaaliso runtii aada u fiican tahay warkii aada ku badan videoga uu dheeraaday inuu dheeraado marba shan daqiiqo ka badana marba inuu noqdo videoyaasheeda videoyaal kale kusoo xujin doona insha allah barnaamijyadeeda haddii aad ku cusubtahay subscribe saar share saar like saar si aanigan dhiirigelin ay igu noqoto si aan barnaamijyada usoo kordhiyo because ma rabo inaan ka give up gareeyo barnaamijyada aan bilaabay dadaalkaygana ma rabo inuu gaabiyo insha allah waa soo xoojin doonaa waxaana rabaa insha allah waxa aan dadka uga faa'iideyn doona inuu noqdo ilaa in mustaqbalka waana wadi doonaa nolosheeda inta ka dhiman insha allah biidnillahi kariim waxaan hubiyey waxaan jeclahay waa inaan dadka xulo wadaago waa waxaan maanta waqti u haya hooyo inkastoo aan guri joogta haddana time full time aan u haya oo ilmaha intaan ku mashquulsanahay mahayne inta kale time waxaan u hayaa inaan wixii ay aqoonteyda ama karaankayga ah aan dadka la soo wadaago qaab cilmiyaysan qaab yacni faa'iido leh insha allah khiyaarta sharafta leh barnaamijya sii sheer gareeya aada u mahadsantihiin dhammaan dadka cusub ee ugu soo biiray aad baad idinku mahadcelinay subscribe-ka saara like-ta akal reebina biidnillahi kariim waa islaamay dhammaantii meel kasta dunida ku joogta waa walaashii zeynab assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.